kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhawaada guud ahaan war waxaan idin hayno aad si toosa uga daawataan telefishinka madaxbannaan ee Star TV studiahan ku leenay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Niciim Cabdi Bacalula. Qodobada wararkan idin hayno ugu door karana waxaa ka mid ah Dr. Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa dhaliilo u jeediyay xukuumadda Soomaaliland. Degmada Ceelfeyn waxaa heshiis nabadeed ku gaaray laba gobolood oo walaalahay wada degaan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa soo dhaweysay heshiiskaas ay gaareen laba gobolood ee Ceelfeyn. Maraykanka oo wada xaajood u fidiyay wadamada isku haysta Wabiga Niilka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa hanjabaad u diray diblomaasi u dhashay dalkiisa. Kuwaasi daawadayaal waxay hayaan qodobada wararkeena caawa ugu door karoon. Imika aad tanaw diyaargaroba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.